iyadoo madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle mudan Cali Cabdullaahi Xuseen Guudla oo degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe ugu sugan yahay sidii loo dirdirgeli lahaa dagaalada ka dhanka ururka Al-Shabaab iyo sidii looga safeyn lahaa inta u dhaxeysa degmooyinka Balcad iyo magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa arrintan waxa fikirkooda ka dhiibtay qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle waxa ayna sheegeen in loo baahan yahay xilligan in ururka Al-Shabaab laga saaro deegaanada ay kaga dhumaaleysanayaan gobolka Shabeellaha dhexe iyo howlgallada guud ahaanba ka bilaaba doono galbeedka dowlad goboleedka Hirshabeelle oo inta badan gacanta ku hayaan ururka Al-Shabaab. Qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle ayaana fikirkooda ka dhiibtay arrintan, iyagoona sheegay inay ku soo aaday xilli shacabku ay u baahan yihiin, Al-Shabaabna dhibaatooyin ay ka geysanayaan inta u dhexeysa magaalada Jowhar iyo magaalada Balcad ee gobolka Shabeellaha dhexe oo mararka qaar si dhumaaleysi ay ku yimaadaan. Waa kuwan qaar ka mid ah shacabka magaalada Jowhar oo fikirkooda ka dhiibtay in phase 2 laga bilaabayo wadada isku xirta Balcad iyo Jowhar iyo galbeedka gobolka galbeedka Hirshabeelle. Kelimadaas oo ku dhawaaqay shalay ayaan aad u soo dhaweyneynaa maadaama aan ka mid ahay qabaqaabiyaasha ama odayaasha u heelan in la xureeyo galbeedka Hirshabeelle. Waxaan ku bogaadinaynaa madaxweynaha sidaas islamadii sidaan ugu barannay, sidaas ugu guntadii bariga Hirshabeelle, sidoo kale si uu u bilaabay maantana insha allahu annagana garbihiisaan nahay shacab iyo odayaal. Insha allah waanu ku garab taaganahay, waanu ku garab taagnaan doonaa insha allahu. Intaasa howlgalka labaad ee Balcad ka soo bilaabanayo si fiican ayaa u soo dhaweyneynaa, waa kugu bogaadinaynaa howlgalkaas oo wejiga labaad oo ku dhawaaqday madaxweyne horu soco taageeradaada waa ku garab taaganaha. Kis yaraan noo dhibna anaga haddaan nahay Hirshabeelle, wubika bari nadiifaynoota haddaan nahay Hirshabeelle, wubika tug anaga waxaa ku egna dhinacan haddaan nahay Hirshabeelle. Kamboole nuguna qaadamayso nusac nugu qaadamay, hal saac iska dhaafa nusac nugu qaadamay madaxweyne. Wixii Hirshabeelle intuu dhanneed shalaa ku dhawaaqday waa ku soo dhaweyneynaa madaxweyne horu soco ciidamanka Hirshabeelle iyo ciidamanka dowladda federaalka Soomaaliyeed si fiicana u garab istaagsanaha, waana soo dhaweyneynaa. Aad ugu hambalaynayaa mudane Guudlaabe dadaalka uu ka wado degmada Jowhar ilaa maxuu ahaa degmada Balcad inta u dhexeyso wadada in aad iskugu furo soo socodkii bulshadana muxuu ahaa ay qayb ka tahay iyo amni iyo xal u helidda muxuu ahaa u dhexeysa wadada xiriirisa Balcad iyo Jowhar oo fariisana waa madaxweynuhu oo caasimada Hirshabeelle ah. Marka waxaan leeyahay mudane madaxweyne hambalyo Shariif Suuriya Xaashi warbaahinta Shabeelle Jowhar. Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan rasiifar ay ku jiraan in ka badan 4,000 oo kanaal iyo 100 daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.